magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug waxaa maanta ka furmay kalfadhigii koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada gaalkacyo waxaana si rasmi ah u furay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada gaalkacyo saahid maxamuud cali furitaanka kalfadhiga ayaa waxaa soo xaadiray 72 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada gaalkacyo kalfadhiga u furmay golaha deegaanka ayaa waxa ay uga hadli doonaan fulinta shaqooyinka hor yaalla xildhibaanada golaha deegaanka degmada gaalkacyo waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka mudug isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka mudug waxgarad culimowdiin ururka haweenka iyo dhallinyarada ugu horreyntii waxaa kalfadhiga furay duqa degmada gaalkacyo saahid maxamuud cali oo sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha looga hadli doono kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada gaalkacyo golaha deegaanka waxaan kula dardaarmayaa in aanu magaalada sidii nala kugu dhaariyay ugu adeegno kalfadhigan uu inoo furmayaa howlo badan baa inoo yaalla magaalada keliya maahane degmada dhan baa inu sugaysa waxaynu sugayay inaan samaysano guddiyadeennii hoose waxaynu sugayay inaanu degmada gaarsiino maamulka beelaha ay ka kooban tahay iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dhan waxaynu sugayay in aanu shaqooyin badan qabanno waxaynu sugayay dowladda hoose laftigeeda waxqabad weyn inaan ka qabanno annagu 20-kii beri aan joognay baruhu shaqadiisi hadday u furmaysaa laakiin maamulku uu shaqaynaya annagaa shaqaynay inteeda fulinta ah waxyaalo badan baan qabannay wax badanna waa noo suurtamay caqabado badanna waana aragnay waxaan rajaynaynaa inaan golaha ku soo celinno oo hadda shaqadiisa markuu furmo golaha aanu warbixinta aan siin doono marku aan fadhigeenno maanta waa furitaankii xafladeenna furitaanka maanta marku la dhammaato aan shaqooyinkeena beri toos u gudo gallo inaan waxyaalo badan golaha aan warbixin badan ka siin doono haddii ilaahay yiraahdo waxaan qabannay waxyaalaha noo qabsami waayeen sababta ay noogu qabsami waayeen iyo caqabadihii aan aragnay waayo goluhu wuxuu u dhisan yahay inuu waxyaalahaas u dhan isagu fududeeyo kana qayb qaato wixii nagu adkaaday annaga golaha kuma adkaanaya saan rajayn haddii ilaah yiraahdo waayo golaha ayaa naga saacidaya wax badan waana ku rajo weli aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin iska soo qaybintaankiina nagala soo qaybgateen xabladeennu waa inoo sii socon doontaa golaha ayaga fadhig kale fadhigiisa waa kii koowaad wax badan baan rabnaa inaan qabanno waxaan dadweynaha reer gaalkacyo ka codsanaynaa inay nagu taageeraan waxyaalaha aan qabanayno noona fududeeyaan shaqadayada dhanka kale ayaa iyaguna waxa ay ammaan iyo bogaadin usoo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda kalfadhiga golaha deegaanka degmada gaalkacyo golaha deegaanka laftiisa oo hadda cusub kalfadhigan muhiim buu yahay marka ugu horsa iyagaa isku baranaya marka ku xigtana ra'yigooda isku baranayaan ahol ma ay kalfadhiga ka hor araa ay leeyihiin qof walba fikradiisu meeshu saaran tahay lama haynin laakiin hadda isfaranayaa qof walbaba ra'yigiisa iyo kartidiisa iyo dulqaadkiisa iyo caqligiisa siyaasiga ah halkaa laga baran doonaa waxaa kaloo lagu baran doonaa oo dad u ah shuruucda iyo maamulka dowladdu leedahay in la tixgeliyo xeerarka iyo qawaaniinta aad dhigaysaan inay noqdaan kuwo waafaqsan sharciga dalka dastuurka iyo shuruucda kale dalka u taalla loona barsanan iyo shuruucda kale ee dowladda puntland ay leedahay oo ay waafaqsan yihiin ma ahan in la sameeyo sharci deegartaagaho madax bannaan oo golaha deegaanku ayuu bahay gaalkacyo xilkii aada u qaadeen ay inii noqoto mid inii fududaato oo ilaahay inuu fududeeyo waana ilaahayna waa inuu kaga baryaynaa in mas-uuliyaddaas aad ka soo dalaashiin ilaahayna idin fududeeyo hadda ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa kuwa khayr qaba oo dadka iyo dalka iyo diintaba horumar u sameeya sharaftooda iyo karaamadoodana ilaaliya sidaasaan ilaahay ka baryayaa qofkii waxa dadweynaha iska ilaashabaa badbaada in ilaahay idin badbaadiyo baanu ilaahay idin weydiinaynaa adinkuna inaad is badbaadisaan baan rabnaa waxaad helaysaan haddii aad dastuurkiina ku shaqaysaan oo aad ka kaaftoontaan qabiilka oo aad ka kaaftoontaan eexda iyo jeclaysiga aad ka kaaftoontaan waxaa laydinka rabaa inaad gacan ku siisaan maamulka shaqaynaya shaqada haddii ay waddada ka leexdaanna inaad ku duudaan baa la rabaa hadday diidaanna isteerinka si xalaal inaad uga qaadaan baa la rabaa shaqadiinna waa intaa anugu oo laysku hadlayn karo oo aynu magaalada ku deganaan karo inoo keena annagu ka awood ahaan waa idin caawinaynaa haddii ilaahay ma booliskana in la caawiyo wey haddii aynaan qorsho ula imaan oo booliska dhaqaalayno ammaan ma helinno isku mashquulnin dhallinyaroy haddaa isku mashquushaana wax kastoo idin soo dhex mara hoos u dhammaysto horta ha teginina maarta saxaafadaha aad iska eedaynaysaan
annaga waxay noo tahay himjab iyo meesha aanu shaqayn ka sugeynay oo horumar iyo wanaag idin ka sugeynay maalinta dambe hadaanu maqalo idinkii oo hebel saasu iyo saasay isku mashquulayas naga haysto oo ay noo tahay kalfadhigan ayaa waxa uu yahay kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan xilbanaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Kaamil Cabdulqaadir Jaamac CNA TV magaalada Gaalkacyo